ورال ورال فعتين وحي ريسو تشيس خاينا تاتام وحده تاتام ما يوين سلام يلون انا روح ريسو تشيس ايا ورال ايا ها ها بس متى تاع ها وارونه وار بس متى تاع هادي تي نسبه قرن وار وانا ديرو ايا ها الى ران ويدي واحد دوني يلما دخل مانت حنا دين كويم انا انا ان ارنيا دوي كو حيص حاول كا حاس انا يا قنصتان ما دولة الله ان سكو قنصتان ان انت ده قف ما هي نادرو يا ان قف هي ما قف ما صديق قف ما قف هي يا هي يا قنصتان ان قف هي يا ان واحد مكشكين مايا مايا تد ما هي ان يا تد ان انت ده هي تد بات هنا تد ما نو بيا دو تد هي ما حصلت هي حصلت هذا دي تد بان سلاح بسطها اه marka maxaa kaasiya iyo aqoonsada idinku dad inaan ahay oo waxa tii waxaan doonayaa inaan aqoonsadaan dad baa tahay inaan dad ahay aqoonsada in maad riyo wax kale wallahi inaan dad waxa ku aqoonsan waxa tahay ee waxa tahay inaad ee dad bisad bisad maya maya inaad maya inaad ma hi wallahi inaad ma dad iyo aqoonsada qof ma ahay waa tahay waa qof iyo aqoonsada war kubaq war laga tag dad dahan war iska tagsad miyaan qof ahayn adero matii matii qof la yaqoonsado waraaq waxba ku qosto meel ka soo weynaad nagu timi inaan ku aqoonsano qofba oo meel qof ahayn adu ma waanaa matii qof adu ma soo aqoonsato ya ma idinku yaqoonsado inaan qof hadaba is aamino qof baa tahay inaad adere qof tahay xora qof adigu tahay wax qabsan karo qof oo xora is aamino adu oo ma ahay war mooy mooy watanaato mooy mooy naga tee walaal ma ahay haa idinku ma intaasay in kari kari mooy kaka waa bisade sadar war may may kari kari kaka war ma qof yaa qof war naga tu naga wa xulo yaan ku xulnaa qof la yaqoonsan